حفلت بلادنا لغو عالم السارة يا عقل عبد قادر حسن محمد وكسو بيري عقاشة قبل كتقدر يا حالي تلغو عالم السارة هوتل رمدي مقالة برع مناسبة عالم السار كعاقل كاني ايا وحاكا سو قيب قلي عقال صلاة دين قرادو اقون يهان دلين يرو ايا هوين ادو ترابدان كوا سو دمان تود بسي وينو سو دو عقل كانو كميد نقون دونا عقاشة قبل كتقدر وحانا ورين تيال كاسي كهلي قدوميها باشا سي عبد فارح علمي قرادك قودة باشا سي حسين عثمان دوف xubna kale oo ka tirsan beeshaasi kuwa soo dhamaantood ba calaamada saarkan ay aad u soo dhaweeyay waxaana hadaladoodii kamid ah madax dhaqameed oo xeerka uu la hawl soo jireen ba jira chief aqalka loo soo dhaweeyay laakiin ka qabasho kulba ka tusay ku doonayo qaan waxa sareeyo oo ka sareeyo dadka sameeyo ee kiro jira inta aanu ku joogan ka ma wax sababta oo magartay ilaada waa uu ka buuray waa uu ka jiray ama qaar uu ka baxay ama ay shuban waxaa waxa soo qabtay ciidankii si aad u soo leeyay halaga shaqay halaga soo dadka si aad u dhaqdo ayu baaray diga dhaxaynaysa waxaan ku leeyahay dadka oo leeyahay dhaqanqo dadka waxaan leeyahay ya aqilka hadaan la shaqaynin oo loo daacan noqon wuxuu qaban karaa weyn ya aqil soo waal la wada baatay meesha aqil soo waal baa aqil baa ka tahay meesha aqil soo waal baa aqil baa ka tahay waa way inta taab soomaal laawdina islaam ku hor laay ama ku waxaada ku hor laay ama ku waxa oo taab ku hor laay ayaa laga doonayaa maayo ka doonay dhammaan keenba ilaahay inuu mideeyo oo umud qira ka dhigo oo ay meel wada maraan oo xidiga wada doortaan oo ay ooyo wada noqdaan anagu islaa saamu meesha ugu miimiya oo marti sharaf baan lahay waana u soo matay macnaha waana u soo mati geliyay sababta aan ugu miimiya waxa weeye muuse ismaaciil baa tagaya maaha waa muuse ismaaciil midoobaya oo meel isugu imanaya oo wax wada yeelanaya oo meel wada kacaya annaguna waa ku hambaryeelayna sultaan cabdilqaadir aaqil cabdilqaadir xasan maxamed ismaaciil inuu ilaahay ku guuleeyo dhulkaa la saaray adduqaadna waxaa leeyahay adduqaadna waxaa lagu saaray xil ilaahayna wuxuu ihi subxaana watacaala suma tus'aluuna yowmaidin can ilcaym wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamo nimcada ilaahay ku siiyey raggana waxaa leeyahay nama siisaan saamigeygii ay lahaayeen haweenku dammaan waxay iska qaataayaga waxaa ay kuliya noo baabaa maalinta waxa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay caaqilkani cusub ee loo caleemay saaray caaqilnimada beeshaasi chief caaqil abdii qadir xasan maxamed waxaana hadaladiisii kamida waa farisaan atiira ay ka dhawayahay la qabto qaab waa qaadanaya waa qolna waxaan kala yeelaya nabadgelyada ay waa farisaan atiira ay ka dhigo iyadana waa ku dadaalaya waa ka shaqaynaya sidoo waxa tiraahdeen keetum dheer iyo caaqil ku noqotay Soomaaliland waa noqonaya iyo Soomaalida waxa ay lagu dalcayaa ee aan Soomaali baahayn dadkeena nabadgelyo kula jooga iyaga hadda caqlimada ku shaqaynaya xaqii aan ugu gaadaba caqlimada iyo waxa ay magacda xilka iyo nabadgelyo ayaa ku shaqaynaya waxaan ku waan idin sheegayaa iyo wixii aan ugu aan sababtaydu iyo caqligaygu siiyo iyo waxaan u sii kama shaqaynaya intaa nabadgelyo ma ka shaqaynaya محمد سعيد قاحنق وررك التلفزيون كعالمي جاي ستار مجال دبرعو